madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo sii cagacageynaya sanadkii lixaad oo shalay khudbad ka jeedinayay xafladda sanad guurada 62-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga filayay inuu xilka banneeyo ama uu oo jeediyey khudbadihiisii awal hore iska ahaan jiray beerla xawsiga una badnaa inuu huuyo shacabka Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay aadna ugu dhuunka duleelo khudbadihiisa uu jeediyo lagu tilmaamo inuu yahay nin shacabka u hoosaasiya wax uusan qabanaynina inta badan aad ugu hadla warar muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayeena ay sheegayeen inuu afgembi uu ku kici doono sanad guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shalay jeediyey khudbad aan looga fadhiyin taas oo uu ku soo celceliyey qabyaalad iyo waxa uu isagu inta badan gacanta ugu hayo maxamed cabdullaahi farmaajo hadalkiisii wuxuu dhignaa sida tan qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay waxaan doortay qarankan doortay waxaan ugu shaqeynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqeynayaa patriotism ay ku jirtaan ugu shaqeynayaa qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay maxaa yeelay waa soo aragan ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragan mabaadiidii wadaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo bilots ahaa inay baadiyaha iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awowgood ay uga soo tageen qarnihii hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadii sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu joogina aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 7-8 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah